munaasabadan oo maanta ka qabsoontay hotel aadamis ee magaalada hargeysa ayaa waxaa iskugu yimid odayaasha waxgaradka cuqaashaya aqoonyahanka mid ka mida beelaha dega magaalada hargeysa waxaana ay ka soo horjeedeen islamarkaasina ay si adag ganafka ugu dhufteen qodobadii ka soo baxay shir dhowaan ka qabsoomay hotel ambassador ee magaalada hargeysa shirkaasi oo lagu doortay musharixiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka uga qaybgalaya beeshani odayaal waxgarad iyo aqoonyahan hadalka iska daba maray ayaa waxa ay si adag uga soo horjeedsadeen qodobadii ka soo baxay shirkaasi waxaana ay tilmaameen inaanay qodobadaasi ahayn qodobo ay aqbalayaan iyagoona xusay in jagada musharaxnimada golaha deegaanka ee hargeysa uu xaq u leeyahay musharax siciid cabdisamed siciid curay waxbaynu soo guuray oo muddo soo socday oo nin siciid cabdisamed la yidhaahdo oo halkani maka aan maanta arkayay halkan ku arkayay ayay ardaaga guure cabdi ciise iyo bahwanaagtiisu isku ogeyd inuu inoo yahay musharax hadalkii baa la yidhi dabeedna waxbaa ka daba yimid wax doonaa ha ka daba yimaadee eedaan waa eedaanka hore waa la aqrimaa una lama eedaamo aqrimaadeeduna tan waa waraaqaha in lagu guro uun joornaalkii waxaa ku soo baxay dhammaan guuleed iyo bihihiisa oo ku dhaaranaya in aan cumar maxamed jaambiir aan la taageersanayn cabdicasiis cagaweyna la taageersan yihin malaha ree aadan maanta taa way lowsan yihiine inagoo odhamayna joornaal isku soo qoraa in siciid cabdisamed aynu dooranay toban sannadood ka hor ama toban sannadood muddo ah waynu wada ognahay in maanta laysu sheego maaha ninka laba iyo toban sannadood ama adduunaa ka baxo ama arrinaa ka baxee doorasho u taagnaa maanta in laga daba keenaa mustaxiil weyn afar nin oo guruuga oo iswatay oo damcay in ree cabdiciise maanta isku diraan ayaynu u jawaabaynaa kuwaana jawaabtooda waxa caddeeyey dumarkii caruurtii wixii waxay dhibaanka gurigiisa ugu imaadeen iyagoo guuraya waxaynu ku dooranaynaa kartida dhabaraadayga wakhtiga intaa leeg juhdi madaxweynenimo lagu bixiyo ayuu macnihii isticmaalay siciid cabdisamed haddii ayaa laba carab leh ere laba carab ma leh siciid sideed sano ka hor ayaa ardaaga cabdiciise iyo guyihiisu u garatee inuu musharaxa golaha deegaanka yahay inuu golaha baarlamaanka yahay cabdinaasir yuusuf cismaan magan waxaa laga daba keenay wax soconaya maaha waaryaan laysku dilin reeraha cabdi ciise yaan laysku dilin arrinka haddii hore loo dhameeyey maxaa keenay maalintii dhaweyto in arrinkana laga daba keeno waxay aniga ila tahay maalin walba burbur baynu ku dhacaa iska dabakeen bayna dilaa arrinaan loo fadhiin baynu ku hadallaa waar arrinka suldaanku wuxuu soo gabagabeeyo ayaa ree cabdi ciise ugu dhantay waa musharaxa ree cabdi ciise iyo bahiisa inay halkan xafladan lagu qabtay taana hala wadoogaan waxa laali wax kaloo ku dhex jiraa ma jiro labadaynan ee maxaan ku dhahaa siciid cabdisamed iyo xildhibaanka aynu u dooranay ee qodaxe aynu u dooranay maxaan ku dhahaa golaha sare ee maxaan ku dhahaa baarlamaanka labadaa inan maanta maynaan dooranayn horeynu u dooranay miyaa waxa maxaan ku dhahaa arrinkaasi waxaynu waxaynu hore ka bedelay miyay jirta hadday ree cabdiciise biyihiisa nahay siciid cabdisamed waxa uu uga tanaasulay oo uu kursiga uu doonayay uga kacay maxamed naasir yuusuf qodax waxaana markaa xaajigu uu yidhi xaaji maanta xaaji cabdili inankana waxaad ka noqotaa kursiga aad doonayso oo waxaad ku noqotaa golaha deegaanka dinka gudihiina isku soo noqonba meesha kamaa naafilahay qolo kalaan meel kale isku haysanay hawdkaan isku haysanay laakiin idinka gudihiina tarukari dhici doontaa wax suuragala ma ahayn moogti ciddii wax xumaynaysa oo ay kow ka yihiin cuqaal aan ka haysanin dadweynahan meesha fadhiya kalsooni amase aan ahayn kuwii loo doortay caaqilnimada
oo dul socda ayaa waxan sameeyay. In lamada ilmaheerka caara isku dilay waxaanay gaari doontaa labada inan maahee innaga dhexdeenna inay fidna karunta ka badan ku abuuraan. Cabdi Ciise weligii meel isku qabsadaana horow may dhicin. Hormood baynu ahaynu ma dhano Isaaqa maanta innaga layna soo eegaya. Halkaa go'aanka aynu ku gaadhnay inaynu sidaa ku dayno horana dee adeerkeen baa u gabay oo wuxuu yidhi boqor caadila cuqaab talaysa culimo miisaan leh ilaahay cishkaga nuurayo kaaga caban mayno kaaga caban mayno. Marka de boqorkii caadilkeeduna waa kaloo u soo qabtay hadalkiiba habeenkii dhaweyd. Waxaan leeyahay arrinkan mar buu go'ay hadalla haddii meel dhigaba ogaadeen ku yidhaahdaa qaadqaadkiis ma fiicna. Intaanay balaynayn ahay tuqaado inanka in cabdisama baynu dooranaynaa taa horta nin walbaa guru kolley ma fiicna in lagaga daba yimaado da wixii ballana ered isku ogiyey. Waxaan leeyahay marka ciddii ka daba timi ballanka ha fuliso oo ha ka joogto wixii ay khaladaad ee ay ku socdaan. Waxaad moodaan leeyahay inuu reerku kala raagay muddo oo uu soo imaamo markaan suuq daaran yahay nimanku siigada meel ka kiciyeen. Waxaad moodaa inaan ahayd mid waxtar leh oo su-aal abushay reerka muddo kala raagay oo soo imaamo. Waxaan la balaani lahayn la mari maayaa waxba kharashya iska bixinni waxba yaa isnu goyni waxba yaa miisaan raaci godihiisa godihiisa go'aanka. Waxaan leedahay arrintaas sidaa ku siiday mayno warma saddex nimbana diyada ka dhignaa warma beeshaynaynu dillaa warma magacaynaynu xabaalaa xaggaynu kacayna xaggaynu ku noolaanaynaa. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadani soo gabagabeeyey suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaana uu yidhi waxaan leeyahay Soomaalidu waxay jiraa quraanjooy na ku quuso quraanjooy ku quuso hadda iyagoo horta dadka waxay isku dilayaan caaqibku meel gaadha ama kursima ah ayaa dadka madaxa isu geliyey. Waxaan leeyahay Rashiid Maxamed Jaabir Apollo Jeekar bixiyo wararkan uu sii daynayo isagoo waxba hubi 8 sanadood buu ku fadhiyey in caaga weynay imika kursiga 8 sano ayuu ku fadhiyey muddadii la doortay gola deegaanka loo doortay Cabdilcasiis caaga weyne. Dee maanta ninkan Siciidna waxaanu leenahay 8 sidoodooda ayuu ku fadhiyey ninka dambey ku xigi doonaan deera wuyuwaabu noqon doona ka ku xigeena waayada wuyuwaab marka jiciidka dega meesha yaan la isu qabsanaynin sadaha dawto. Cabdijubaar Maxamed Xuseen Telefishanka Real Hargeysa.